maanta waxaan kasii wadaynaa mowduuci ahaa routiinka ilmaha faa'iidada uu leeyahay iyo faa'iido darrada uu leeyahay. Okay, shalay waxaan ka hadalnay sirta dadka rabaan inay guuleystaan waalidiinta rabaan inay guuleystaan sirteeda inay tahay ilmahooda inay bilaabaan inay routine baraan. waxaan idin sheegay ilmaha markay yaryar yihiin inay muhiim u tahay in routine lagu bilaabo si markii ay weynaadaan sanadba sanadka ka dambeeyo routinekeedu uu isbedelaya because responsibility-goodii isbedelaya maahano waxyaabihii laga rabay inay qabsadaan isbedelayso therefore routinkooda uu isbedelaya laakiin because ay noqonayaan dad waaweyn oo sanadba sanadka ka dambeeya responsibility-gooda uu bedelmayo muhiim waxaa ah inaa marka adiga u adjust garayso ama aa ku aadiso routiinka ilmaha waqtigaas iyo da'daas jiro waxay ku habboon. soo dhawaada haddii ay ugu cusub tihiin live soo dhawaada shareta taabta subscribe saara insha allah commentna ii reeba. in badan waxaan videoyo kusoo gudbiyaa tiktok pagekayga hoos aa kusoo qori doonaa ama cigaana ku raadin kartaa Badriya Tarbiya. waa helaysaa sida ilmaha aan ula mataqaana ciyaaro waxyaabaha isla qabano waxyaabaha sidaan u baro waxaas oo dhan halkaasaan kusoo gudbiyaa. halkan laakiin waxaan u imaanayaa reminders ama 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo wixii aan ka gaaro oo live ah oo mowduuc sii faahfaahsan. Okay, qaybta markaan this time ka hadlayno waxaa waaye routiinka. so shalay waxaa idinkaga sheekay routine muhiimadda uu leeyahay. maanta waxaan rabaa inaan idin sheego muhiimadda ay leedahay qofka haddii uu routine sameeyo oo horta markuu rabo inuu routine sameeyo horta 2 ciladood waaye. waalidka badanaa waxay isdhahaan haddii aan routine sameeyo aniga ama ilmahayga ku adkahay ama ilmahayga mataqaanaa inay ii malayaan inaan ahay qof maanta oo dhan amar badan. waalidiin waxaa jira ilmahooda wax kasta ka yeelo. Okay, muhiim waxaa ku horta inaad ogaatid waalid noocee tahay. videogaas waa soo sameeyey gadaal ugu noqo nooca aad tahay adiga markaas ogaato ilmahaaga caawin kartaa. Okay, noocyo waxaa jira kala duwan nooca adiga tahay ogow kadib nooca wanaagsan samey. Okay, marka dhinacan aan dhahayo waalidiin waxaa jira ilmaha routine markay rabaan inay baraan ilmaha markay rabaan inay wax u sheegaan isdhahayo alla ama cunugaaga hadhowti oo dareema inaa mataqaanaa corner gelinaysid ama inaadan choice siinaynin ama inaadan isaga fikradihiisa aadan dhagaysanaynin. waalidiin saasaa jiro isdhaho that's why routine kama follow garayaan. waxay jecel yihiin cunuga wuxuu rabo asiga aan sameynaynaa camal. taasna ma u fiican ilmaha because fiiri ilmaha waxaan u korinoonaa inay noqdaan ilmo ayaga isku filnaado markay weynaadaan inay noqdaan dad u baahnayn in maanta laga daba hadlo. soo haddii isweydii jirtay aniga ilmahayga markii aan baro saan sameey ama ilmahayga ku adkaataa nolosha amaan ahay waalid amar badan oo kale ma tihid. ilmahaaga waxay u baahan yihiin structure, ilmahaaga waxay u baahan yihiin guideline, ilmahaaga waxay u baahan yihiin mataqaanaa jadwal. marka ilmahaaga taas ka caawiso waxay noqonayaan dad og kan waa lay ogol yahay kanna ma lay ogola kan waa samayn karaa kan ma samayn karo. ma fahantay wax kasto inkastee choice ay haystaan haddana at the same time waxay u baahan yihiin directo jid toos ah oo fiican oo u wanaagsan adigaana sii kara kaas. so ilmahaaga inaad routine u samayso muhiim waaye da' walbay jiraan. haddii aad tahay marka qof aan hadda routine ku dhaqmin dhib ma lahan waa ka gaari kartaa weli is okay. qaabkana waa idinkaga sheekay doonaa hadda ka horna waa kasoo hadla gadaal waa ugu noqon kartiin laakiin waan kusii soconaynaa maalmaha soo socdo dhan routiinkaan ka hadlaynaa. so routiinka wuxuu kaa caawinayaa inuu ilmahaaga noqdo mid adig kula shaqeeya. Okay, meesha adig isdhehleed ama ilmahayga ay noqdaan aniga qof aan ila shaqaynin waxaa waaye ilmahaaga waxay noqonayaan dad kula shaqeeyo. ilmahaaga waxay fahmayaan hooyo sidaan ii tiri aaba sidaan u dhahay meesha way igu qoran tahay so waa sameynayaa waa wax la iga rabo responsibility-gayga waa inaan ka soo baxaa waa inay saas u dareemaan. Okay, so ilmahaaga wuxuu noqonayaa qof cooperative, qof kula shaqeeyo, qof adiga waxaad tirahdid ka dambeeyo. waqtiga kugu qaadanaya ani maku dhahayo moogtahay routiinka isla marka waa la fahmaa. waa aragteen haddii adiga xitaa aad routine samaysato maalmay kugu qaadanayna routiinkaas aad ku dhaqanto. marka ilmaheena aan u korino qaab ah wixii ayaga u fiican. Okay, mararka qaar waxaa jiro go'aamo inaa gaartida loo baahan yahay ilmaha ma ku farxayo laakiin go'aanka in la gaaro waxay muhiim u tahay cunugaas aadaabtiisa waxay u tahay muhiim noloshiisa waxay u tahay muhiim horumarkiisa waxay u tahay muhiim fakarkiisa waxaasoo dhan. ma fahanteen marka routiinka ilmahaaga adiga uu isku kiin soo dhaweynaa
adiga ilmahaaga markaa isku soo dhawaatiin aad noqotiin dad isfahmana nolosha way fududaane marka wax walbana horta waa inaan la tixgeliyaa ilmaha ma ahan boombalo ilmaha ma ahan alaab guriga ku taalo ilmaha ma ahan waxaanan dareen lahayn markuu bilowyin yahay ama maalmo yahay oo ilmaha dareen leeyahay markuu calooshaada ku jiro oo dareen leeyahay markuu soo baxo iska badaa asigoo kula hadlaa iska badhaaf marka ilmaha in la qiimeeyo waaye ilmaha in la respect gareeyo waaye ilmaha in time lala qaato waaye laakiin waxaasoo dhan insha Allah tartiib tartiib uga hadlaynaa aniga inaan sidaan oo kale idiin soo galo 5 daqiiqo 10 daqiiqo anigana mataqaanaa soo gudbiyo cilmigayga waxaan rabaa inaan idinku caawiyo aan soo gudbiyo sida aniga ii shaqeysa aan soo gudbiyo sida ogahay inay shaqeynayso inaan soo gudbiyo aad iyo aad ugu faraxsanahay adinkana waxaan rajaynayaa inaad ku faraxsan tihiin inaan waqti idin siinayo idinkana mataqaanaa like iyo share iyo comment iyo wax dhan aad soo samaysiin insha Allah marka qaybtan hadda meeshaan aan ku ekaysiinayaa haddii aad su'aalo ka qabto ama aad rabto inaad more information ka ogaato hoos iigu soo qor markaas si aan ugu sii socono su'aalihiina sii dheereeyo videoga meel dheer ha tago insha Allah waa ismaqleynaa